وردهيرادا ayaa waxay ka soo baxayaan khasaaraha hantiyadeed ee ka dhashay qaraxyo xoogan oo xalay laga maqlay deegaanka ceelasha biyaha gaar ahaan laba suuq oo lagu kala magacaabo Marwa iyo Safa kuwaas oo ka mid ah suuqyada ugu caansan ee ku yaala deegaanka ceelasha biyaha ila dadka deegaanka ah ayaa telefishinka Shabeelle waxay u sheegeen in al shabaab ay qaraxyo ku xireen labadaasi suuq oo shalay lagu amray inay xirtaan kaamirooyinka waxduuba ee loo yaqaan camera CCTV ganacsatadu waxay sheegeen in amarka markii hore ay diideen balse markii ay dawladdu ku qasabtay isla xalay qaraxyo lagu xireen labada suuq isla markaana la qarxiyay dab xoogan ayaa waxa uu ka kacay dhammaan 8 boos oo ku yaala aagga suuqyada Marwa iyo Safa waxaana la sheegay in ay bas beeleen oo ay markii dambe dadka deegaanka ku guuleysteen deminta dabkaasi mid ka mid ah ganacsatada deegaanka ceelasha biyaha oo aan magaciisa qarinay sababo amni ayaa telefishinka Shabeelle wuxuu u sheegay sidii ay wax uga dhaceen xalay deegaanka ceelasha biyaha ganacsadahan waxa uu ka gaabsaday inuu sheego cidda bixisay amarka kaamirooyinka lagu xiray iyo cid fulisa weerarkaasi balse wuxuu sheegay oo kaliya in ay ku baraarugeen dab xoog leh oo ka kacay labada suuq oo kamid ah kuwa ugu caansan uguna hantida badan ay taalo ee ku yaala deegaanka ceelasha biyaha horta anigu meesha ma joogin qarax iyo waxay taa horta war uma hayo laakiin waa gubata meesha sideed boos waaye sidii boos oo gubato waa sidii boos oo degdegay oo dukaamada gubato waa firmada waa haa firmada waa iyo waa laamiga ka shushay laamiga taaran waaw horta been ma sheegi karo war ani war uma hayo wax meesha wax lagu xiray iyo wax kaleeto war uma hayo gubashada aan baa cud aan maqlay marka meesha macnaha xaqiiqda rasmiga marka loo hadlo meesha inuu gubato jidid bootahana waa xaqiiqsan tahay inay suuqaan Marwo qayb ka mid a tahayna waa xaqiiqsan tahay qaybta Marwo qaybta Marwo iyo Bakaaratu ah meesha uu weyn marka waa Marwo qaybta Marwo ka mid tahay jidid boosha Marwo ka mid a waa iyo waxa meeshaas ugu guri iyo wax qarax inay qarax ahaayeen oo barnaamij qarax ahayd inay si u gubatay oo darsi macnaha u qabsaday dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in deegaanka ceelasha biyaha aagiisa lagaga hortagay laba gaari oo siday qaraxyo kuwaas oo la sheegay inay ku soo jeedeen magaalada Muqdisho sidoo kale dabka xalay iyo qaraxyadu waxay ku soo aadayaan xilli ciidanka NISA iyo kuwa Police Militar ay kordhiyeen howlgallada ay ka fulinayaan deegaanada hoos yimaada magaalada Muqdisho halkaas oo la aaminsan yahay in Al-Shabaab ay ka abaabulaan weerarada iyo qaraxyada ka dhaca dowladka Muqdisho iyo xataa bartamaha caasimada Khadar Cabdiraxiin Ibraahim Shabeelle TV Muqdisho abka dahabalaas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya applicationka dahabalaas oo adeegyo dheeraad lagugu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada